السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابي كسو دباد يوتيوب كان معناتها حاني بدا فلوق مع مدان تركان انا ماشي كسلانتي وكصدا فهمتين سوق عنيدي كاكو مو وا سوق وين درك لو غدا وا لبس قروخده بدا لو غدا سوق وا يغدير يا اصحابتي موتا اورا امانت وحا كدونت درادا بايدا دكان كا غلا وا اركيسين او تاغي عبايد او بيناك سوق انا فهمتين لو غبسر اصحابتي نسوده سوق عنيتي كاميرا ما لو غلو ددكود ما خيراني وح كقلدن ويديدا dad uun waay laakin waxa kana aad dukaanka saaglo ya asxaabteed waxa taaganahay maamada asid mujaddid oo kaamirada kishoonusa ma qaanid asxaabteed ka kuumane maanta kishoon daareer ka kuumane waani salaamay meel walba joogtiin hadana waxa kana asxaabteed maanta inta dhar u soo doontin fahmino meeshaan ee waxa lagu gadaa kula dharkanaaya turkaanada kulli waxa lagu gadeen malahan waxaan naga barajeen dadkan Nairobi joogan yaa inta waxa lagu gadeen malaha ayuu nooc waa laga la dhar ma fahantin asxaabteed hadana waxa kaas aan waa socda wax xishoon oo ila meel ku cusbaa ma fahantin ay ka seeni dukaankaara waa soo galay uu waxa taagnaa seetaa baa macantu waa fiican ay gudada baa ilaaniti yaa saxaabey ku soo yaa dukaankaani to ka saqabo jiado kula la dayma dug dhawa qaboobe waxa ku jirtaa ku dhaam markii marwaaxad yaa marwaaxad hadda saqooshay inaa gudaha meesha fadhiisanay meesha ku nastaa xataaganahay si dharkii aan kaaso dad fahantay xataagantahay abaa macantu dukaankan waa kana dharkii ilmaha koobaha dhihinya kariska waa lagu gadaa cabaayadaha oo cabaayadaha dadka asfaraad waxa lagu gadaa waxa lagu gadeen maala meesha uu sheekey ka badiya ku dhahay dukaanka duuduwan asxaabteyda waa kan surwaalash wiilisha jeemisyaasha yaa hadhin gibsaaro taraaxado in shararayaasha waa lagu gadaa ku dhahay dahmanka yaa dharka ilmaha ciida ku dhaciid dukaamanka maasha Allah baa la soo buuxsamaa ku dhahay anaka qocootiga kaakum waxa dukaaman badan ku yaala laakiin aan maanta kaakuman waxa ugu soo dhaca meesha taalo hay'adan waxa ay maada dukaanka waxa qaadanayay gaariga aan inta ilmaha lagu ruto alaabta ilmaha lagu dheelsiiyo baawro yaa helicopteryaal lagu gadaa ma fahantin ana hadda waxa ka soo doonta meeshaan oo fadhiya gaariga hadda gacanta ku taabanayo ninka waxa dhaa ay sameey toos leh wixii uu qaadan aan madumto toosi akhani hayo igu dhaa ay meesha u fadhiga waxa taagnaa adeer oo itoos balgaari aaneeti gedkaas ay tii waa qabanay waxa rabaa in Ahmed u qaado laakiin ged la ariyeena waa oo aaril u shuu waa baqaado ilmuhu ogtin xaaladooda muusii raagay waxa dha eega dhig laakiin asa mid ka gaduudka meesha la sii doono xoodha oo kan qaado yaa gaari agta ma aano meesha uu sheekeyna xad uu geedka ma qaba u taagan yahalaas waa maraya dha kan ani af Soomaali oo ka saanin gaaneeti waxa lagu gadaa ku dhahay geeda ilmaha risk caruurtana ciidi ala balaabeed gabdha xataa waa lagu gadaa dana guriga ay ma asxaabteed waa naste waxaan ii tusay cabaayada asoo gatay labada xab gibsar asoo gatay inaan ii saaran faadna saxay waa soo daala taagan meel dheer akii maad ka kuuman akii maad gacanta dhuu hadana waa tan cabaayada maanta duuqan ana soo baxsad duuqiga waa yaa obi kana soo baxsade la waxaata geed oo laga kar xirinaayo hoos laga gishanay kanay wadata ay taraxad aan markasta waxa jeclaashay marka gadna taraxad weyn oo asturaad inaa qaato oo kisto maasha Allah garbaha ay qariyas mafantin hadan waa kana gibsarkan idi soo yaa waxa dhahay gibsarkan soo gadkan kala aan istura asxaabteed waan jeclaa dhamaantina waa ku maasantisa igu soo duceysa wiilkayga hadan cabaayad soo gishtay taaganahay tan saway yaa wadashii wadataay يا أصحابتي ما بالك محمد كسو قادنا ما فاهمين واحد اني تسو حتى انا ساوى قروح يا أصحابتي كومنت يوصى شيء قبلي واني جعلها ميل والبا جوكتي هذا نواك سامعني تسي تاجنا عبايدا كحكومة أكيد ما مر الوالد ديك سو عليا كده ماشى ودار تقرح كلال كلال يا ما تضجت كدار يا كده بيسنك ده بالي كلال ده سكاد ده سمع بسوا وأكو ما سنتين أصحاب تي سويل كي يجو سو دعي سن دعدي نوار كي إلى آخر عن يسي مر والبا جوكتين هذا نواك سا عبايدا ده الكبسار كسو جوحرنا ده أصحاب تي ده تسي waadna hantaana ganahay saaba ya abaayda saaxiibtii maad waxay garqay waxa qaldan dhaheysin waad dalmo ya qaf aad dalmo ya ufaad wa abaad ana saaqtaani abaad la afkiga barto bina allah ya jaab ashaan hanta isku jafaa taagana gibsaarka kala niid soo ya gibsaarkan waa ka helbaani oo adke kan kala handal xirana ku dha asxaabteeda waa ku maasantii youtube ka fiidiyooga meel fiican gaarsiya vlog aanay tii hada kala kici asxaabteeda bye bye qeyran